Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirtii dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan Ariyada kalamaan ay xaaladu waxay maraysaa waan dagaal galeynaay waan dagaal galeynaa dumarkiyo rageenaba ina soo dareersha Abdullo Abu Antarisni wali baaray waa banay saraarka ii waariyo magu sumaan walu tuugi weysaado mugye wasaqi doobe warosho afka fuulan heredu waan may haan webiya gulgulaayan wentaab ko meel rooga waran aan haysto wurdar ho araayob waliyaabe ee baago madayo shabaab wax la la yaabo waa yihiin war waxa leeyri dilaa iyo wax kala doon been ka sheega diinto dabar gooya aadmiga dadku waa ka daaleen dagaalkuna xaq weeyaan hada to dhiguye hala daraalo hala diriro yalla jeede war waxa kala la yiri tacwada ay daldalayaan dibnaha siima dhaafsara dufalla ku bixiye muday nagu dabrayeen dulina wadaagsada shabaab waxa u daliishiya dulmi ku dileen ruux muslima diininkii walaa waxba yaan dib loo dhigan malahan duxiya iibaane hadaa to dhiguye hala dagaalo hala diriro war waxa kala la yiri daldano umadiisu arur duurka ku noolo ibliis duufsaday waa ka dacwoonahaya doqonimo ma dhaafte hadaa to dhiguye hala dagaalo hala diriro ariga waxa kala la yiri doqon lagu ma dirsade inki damir le daahe ma togon lagu ma dirsade inki damir le daahe ma hada to dhiguye hala dagaalo hala diriro waranga waxan dhila dadka Soomaaliyeed oo damir yeesho dulmi ba jire ka dam qaada dhamaan hada to dhiguye hala dagaalo hala diriro wali kale leeray dablan qabsi isku day meeraw doon la ka dagaawno degdeg mal faramaw landaad gaadin humbi usku day walari doqontuna ay leeyeen gudornay antaga lama waysanta hada to dhiguye hala dagaalo hala diriro waraa dhaaya hala dawooba haleeshiye ma tiradan hala dagaalo marka aad leedeen macir toogtiyalaati rasaas gada war mudug marka roogdi walaaga ari jartan waxaan dagaalayeen daawu lugu wa geega teeganta war waxa la yiri bal ninkii la noola kara heesi siinabo eh ahmed hadoon nabad ka keenin karo waa laga suga war soomaalidu waxa ku maamada dagaal wiil ku dhintay wiil kuma dhasho war kuwaani soomaali ma ahane adoon la dagaalamin ee maalin kasta boqol dilaan marka xaalad difaac ahayn miyad heesa war shuftada fallaagada oo nabad laga waayo oo ciday dhaafayaan ay san jirin biya ay u amayhiina ee la siinayaaba la yiri kuwaas in lala diro la baabashana waa banaanta ahay gadoon badana gadoon badana marba meelo fatwa u ada war nabad doonada shabaab samaysteen oo qoryaha garaarsaday oo waa dagaalamayna yiraahda kuwada la soo qabta waxay dhahan nabad baan naas la nuugala waana qaldanay haddii nabad doonka fatwa u lahayd saas amala war war ma haysiine waayahan culumadii Soomaaliyeed muddo aamusneed oo dadku lahaayeen aaway culumadii maxay uga aamusan yihiin dulmiga umadaan muslimiinta dhigooda lagu daadinayo hadda qaar badan ay iscili waayo cabsida iska qaaday waxayna leheen dhiga muslimiinta dadka banaystay waa qawaarij in la iska celiyo lagu jahaadaana waajiba in la dhowrtana waa lagu dambaabaya hadda qofti adduunya aakhiraa rabta inay liibaanto wax loo sheegaa uma dhimana aryaadhaa samigay abdullana waxa uu yiri oo gartoosan waa lagu gudbiya gadaal selo ma fuulo geed gartoosan waa lagu gudbiya gadaal selo ma fuulo geed abdull horta saaxiibka macluumaadku kamid yahay war aqil weeye ogaan laho arinta la socdaa war war ma haysiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud shirkii jaamacadda carabta ee ka dhacay aljeeriya wuxuu ka jeediyay khudbad oo eegti uu waayahan soomaalida u jeedinayay carab ay meel dhaxo la istaagaa ma jirtee ama shabaab taageera ama dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed taageera miyuu ku yiri war Soomaali waxa gacal u ah cidii kala qayb qaadata dagaalka ee shabaab kula jirta miyuu yiri aryaadaha madaxweynuhu Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ahwaakii hore u yiri arabay Soomaali la heshii ama shabaab la heshii miyuu hadana yiri war gooyin madaxweynuhu arabay tareenka soo raac miyuu ku yiri war tareenku carabna ma la qaada aryaadaha madaxweynuhu ma waxa uu yiri
tareen ka qabso fowradii socote yaan laga tagine war hoytoos waxa dhaaya dad walnaati waxaan leedin ma sheegi kare madaxweynuhu af carabi buu ku qudbay oo markaasaan la yaab la jaamacadda carabtan kamidna in madaxweynuhu ku qudbayna waa ku saxan yahay war qudbad yaad in sheegayna naga dhageysta warka markaan anigu aad u dhuuxay oo aad u dhageystay shaqiiq horta waa ku jirtay arriyadaha anigu shaqiiq horta hadaan maqlo dhara oo mara hubiya beela isma sawirma war carabi ma taqaaniin anaga idin sheegayna dhageysta irhaabi badanna waa ku jirtay qudbada madaxweynaha arabi ana ku fasiraya adigu ma taqaanida heerbaadiyaha la yira war abdullah carabi ma taqaanida argagixisa laga hadlayay askariya badanna waa ku jirtay qudbada madaxweynaha ha ma askaray do soo diri rabaan war warka dhex gali le al jamhuuriyya federaaliya soomaaliya hata kamid yahay aakhirkiina madaxdu qudbada u jeedi dhamaantood waa u saxbiyeen arriyada war ma haysiine madaxweynuhu madax badan oo carbeed oo si gaar gaar ula kulmay madaxweynaha masar cabdifataax siisi inuu masar kula kulmay inuu aljeeriya kula kulmay ma aqaaniye waa la kulmay arriyadaha masar haddaysan taangiyaalna sii hayn xayno maaweelihaysaa ma waxay moodaa xilliga xakiimul qawaad xayaatu soomaal wa mowtu lxabash la dhihi jira in la joogo wargooyin annagu eega xakiim wax nooma gale nimanku hadday wax na siinayaan hub waaweyn ha na siiyaanan cadag wa hal mar ham ku siino war war ma haysiina adduun meeshii hore ma jooge dowladda etoobiya wafti ka yimid uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka ayaa waxay keeneen deeq gargaar oo daawo u badan iyo dhaqaatiir ku takhasustay sida loo daweeyo dhaawacyada waxaana ka guddoomay oo ay ku wareejiyeen taliyaha nabadsugidda soomaaliya mahad salaad warnimiya nabadsugidda la ku wareejiyey hoobuunu dheegna hiro oon araganay dhaqaatiirtana may nabadsugid gaantiya langiri war meel sirdoon ku kulmaahu sirqawaa dhigayaana madeeyo wasilaale war gurmad iyo gargaar iyo deeqa laga hadlayaa etoobiya ee soomaaliya haddii laysku xuuxu jirayna maanta way isu gurmanayaan oo hadda sirdoonka etoobiya qof damba loo dhiibi maa miya arriyaha hadda sida qalbi dhagax in qof damba la dhiibo miyaad maha u fadhidaa wargooyin malaha etoobiya idan deeq ka filayn oo aad la yaabantihiine wadamada inoo soo gurmaday way badan yihiin waxaana u soo horreysay dowladda turkiga oo dhakhaatiir iyo dawaba keentay dhaawacyadii aadka u cuslaana qaaday waxaa ku soo xigtay dowladda jabuuti ee aan walaalaha nahay dee kolley waad na ogtihiin oo tabarteeda hagran mayso war ohona madiidii arbeed oo madwiinaag madii khudbeeyay lahay shaqiiq arriyadaha war ma haysiina beriga maareeyay tiyaatarka abwaanguura xilkii la wareegay waxaana goobjoog ka ahay wasiirka warfaafinta daa'uud awaas waxauna kula dardaarmay xilli dagaalaa la joogaah af iyo idinba inaan la kala reebin waa berina waa la yaqaano wiritay dhigi jireen waayihii la soo maray maareeyihii hore abwaan shube mugow xilka wareejiyana waxa uu yidhi waa ku faraxsanahay waxaana diyaar u ahay inaan la shaqeeyo maareeyaha cusub hadda war xumo lagu waayaa ka dhacda beriga war kalamaane war ma haysiine maareeyaha tiyaatarka abwaanguure maanta markii xilkii lagu wareejihayay waxaa lagu soo dhaweeyey adaa dhiise ku soo dhaawaw dhammaystir waxii ku dhinay adaa dhiise ku soo dhaawaw dhammaystir waxii ku dhinay waxaa kaloo maareeyuhu maanta yidhay hobollada waa beri furunta dagaalka laga rabaa fioraha la sameeyey faandilaha ku waraabaa ka ahlay furunta faalan isku furay widay war war ma haysiine waxaan dhegaystay xil dhibaasan baloolshe tow dhigana waa la yaabay run badanna waa sheegay waana qaraartaa runtu sembery haddana lagama raysto laakiin waxaan ogaaday sembaloolshe inuu ka mid yahay siyaasiyiintaan waxba qarin wuxuuna dadka galmudug iyo hirshabeelle iyo muqdisho iyo aaggaas ku nool jufa jufa ugu tilmaamay qolo waluba meeshay si ka tahay guud ahaanna wuxuu dusha ka saaray doqonnimo iyo aragti gaabni inay aabe u yihiin wuxuuna yidhi cadowga qawaariijta idin kor fadhiya idin dilaya idin dhacaya hal jufo idinka mid aha ku filan haddana ilaahay idinma tusina shan iyo toban sanaad u hoganayseen asaagiinna waa horuu ka xoroobay dhaqan xumo iyo maamul xumo iyo waxyaabaha aan loo baahnay hadda warya dhammaantii wuxuu yidhi puntland iyo somalilan eega horumarka ka socda iyo dhibka idinka idin haysta warantii xildhibaan sanbaloosh anshaagna abwaan maxamed sahla gobaysiinka sheega hoosan waldheegasan warwarka xildhibaan sanbaloolshe guugaabatii ugu dambaydo waayo qofkii damiir loo qaadanaya war jenaraal xildhibaan jacfar wuxuu yidhi beesha sanbaloolsha waa iska bareejeynaynaa mar dhowna waa iska horaynaynaa ilmaha fadhina nooma yaalo waa dareensannaa waxana lagu eedaynaayo laakiin mar dhow taan dhigna soo fiirsada war guddoomiyaha gobolka iiraan cali jaifte oo aan u malaynayo inuu ka hadlayay dhallinyaradii la yidhi xaniyaha laga gooyey waxa uu yidhi dhacdadii aboorrey ka dhacday anigu beriyaan ka ahay sababtoo ah anigu nimanka dagaalamaya madaxooda ha la ii ka
keenan iri dadan dagaal ku jirin qofkii ku xad gudbay anigu uma aanan dirsan buru magaydana isku ma aanan ogeyn in wax la yeelo cidii yeeshaana loo inqaabaya adduunka aakhiraba aniga iyo wiilkaygu hadduu qaan gaarana qof walba dambiga uu yeeshaa lagu xisaabtamaya marka ragii falka sameeyay dariyan ka ahow wiil war gooyin war ma haysana dawladda Itoobiya iyo Tigray waa heshiyeen nabad bayra kala saxiixdeen war go'adiiba walaan ogaayna Mustafa Aqjar heshiis oo qayb ku hayay hadduu san qayb ka ahayn waxa uu dhahay Tigray waa la dagaalamayna war gooyin horta idinku maxad Itoobiya u kala qaybsan ilaana anagu baydin ma kala qaybinna war bishaar waa is cabday samee amaanta war farta uga dhacday aga warina Soomaali ay muran kuma jiree Itoobiya federaalkeedan kamidna ha nin Soomaali ah taa laakiin mushaarka laba war macal calanka laba war bishaar say gulo shankar wada dadireen ma in liyaabtan hadama saddex lacagood oo jeebka ku wada haya hatta kin yamaniya warow oo la jenne shilinki Soomaaliga waad baabaysan warad walma ko hal awsan Britaamis ku isticmaalo war madayo kama sokayn sida waxba fogaayn bishaar niyu balisaan in wada difaacay cagta dhig war hamaday war ka hoosin ka dhig doobay ma gordaayana waradaa war ma haysaane golaha deegaanka degmada dhuusa mareeb ee galmudug kadib tartan adag waxay gudoomiye u doorteen gudoomiye hore macalla Cabdiraxmaan geeda qorow war ma sama reeb dhaadid maxaa kugu dhacay war ilaa hadda magamalan weelna ma aha magaalada war geeda qorow baa laga rabaa inuu magac keeno war magaci madaxweynaha hore ayaa ka fiican war waa waalantiina magaalada dareer loo bixinayaa gudoomiye geeda qorow hadii la magacaabi jiray maanta waa la doortay horta anigu waa yaabanahay markii sun la joogtay gudoomiye uu ka ahaay markii xirfa joogana gudoomiye uu ka ahaay markii qorqor joogana gudoomiye uu ka ahaay si hadda loo doorto marka asagu cid walba ma tahay ma iska shaqeeyha war waxa daldalaysa lagu ma sheegine degmada dhuusa mareeba lagu yiri war namiyo dogonnaman diiska dhaaftaan lankiba maamul jeelin baa wadaayd male war war ma haysiina waxa la yiri cil hareeriyo gobolka Hiiraan kamida gacanta lagu dhigay ciidanka dawladda iyo dadkii deegaankii nimankii yar isku helay war gal hareeri wali Jacfar ma gaarin dadka beenta ka daaniyo war cil hareeriyan ku yiri war goonayn cil dheer lama tagin dadka aqmaajin war meel aan la tagin ba waa la tagaya ilaa la suri maayo aadan yabaal u soo aroor amaalna kuuma ergane aan maqli jiray war goonayn aadan yabaal miya la tagay war kullu aadin gariiba leeri war waa loo socdaa war goonayn baali iyo jilib iyo saako iyo jamaami iyo xagar dhankeeda ma laga indhalaaye war fariin daasal ay sayid ahmed midow lan gadar jirtiin dar ana waxaan dhihi lahay howl gal ku yow halaabino halahaala go heer habad howl gal ku yow halaabino halahaala go heer habad